inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahu naxariiste waxaa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday Suldaan Xuseen Ismaaciil Geelle, Suldaankii guud ee beelaha Yaasuf. Suldaanka oo maalmihii u dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa ayaa maanta la geeyey hoygiisii dhabta ahaa oo waxaa lagu aasay xabaalaha Baqiic ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Aaska waxaa ka qayb galay Cuqaal, Xildhibaano, Salaadiin iyo Waxgarad oo dhammaantood halkaasi ugu duceeyey Suldaanka in Ilaahay jannada Firdowse geeyo ehelkii iyo dhammaan dadkii uu Suldaanka u ahaana uu samir iyo iimaan ka siiyo saadiqa. Maanta oo bisha Shacbaan ay tahay 7/1442 taariikhda Islaamka, waxaan joognaa jinaasada marxuum Suldaan Xuseen Ismaaciil Geelle oo maanta TC ay noqoto. Halkan aan ku aasayna xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa, Ilaahay waxaan uga baryayaa qabriga inuu uga yeelo rawda min riyaadil janna, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, kii waalidiintiisa u dhaafo, naxariista inuu Ilaahay ugu deeqo naxariistiisa waasaca ayaanu Ilaahay uga baryaynaa addoonka marxuumka. Maanta ducun bay nala gudboon, wax kale uma qaban karo. Runtii nin odaya buu ahaa, nin ehel karama buu ahaa, nin samajecel buu ahaa, nin aanu saaxiibnoo, dadka aanu isaga dhownahay buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistiisa janna ugu deeqo, innagana inoo dembi dhaafo. Dhammaanteenba geeridu waa xaq, waa xukun eebbe, waa xaqiiqin hortaalla. Dhammaanteen taasay ina wada sugaysaa qof kasta oo inaga mid a. Maanta Suldaan Xuseen Ismaaciil Geelle marxuumkaasi wax dembiya oo gaara oo uu sameeyey ma jirto. Saacaddiisu baa dhammaatay. Dhammaanteen inaga intayna halkaa joogtay, inta kale ayna daawan doontana, iyo inta magaalada maanta aynu joogno joogtana filiyo minal ayaanba qof walba saacaddiisu dhammaanaysaa. War camalka wanaagsan aynu ku dadaalno, war aynu alla barino imtixaana masaa'ibaadka iyo xanuunada in Ilaahay nahareer mariyo, aynu isu sidaynu u kala jeexsanay aynu isugu gargaarro. Ha u naxariisto Suldaan Xuseen Ismaaciil Geelle oo aynu maanta jinaasadiisii joogno. Alla ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo badax dhaqabinta Soomaalilan dhammaantoodna Ilaahay samiriyo iimaana ka siiyo. Waxaa qof fiican oo dadka wanaagsan buu samatalisa. Wax dembiya Ilaahay dembigiisa Allaha dhaafo. Kulley qof bilaaadan dembiyey reer ma waayo. Ilaahay waa bil shiisha wacan ba Ilaahay ayuu geeriyooday. Waa bilihii khayrka qabay, waa maalmihii khayrka qabay. Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaantoodna waan ka taxsaynaynaa in ahlo wayna raajoon Allah. Suldaan Xuseen Ismaaciil Geelle oo maanta aanu aaskiisii joogno, muumin Ilaahay buu ahaa. Ilaahay idinkii camalkiisii wanaagsanaa Allah ku abaalmariyo, jannada Allah ku geeyo, malaa'igta Allah kulalkiisiiyo, qabriga Allah ugu nuuro. Suldaanku Suldaan aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo wax tar mooye wax dhib aan lahayn ayuu ahaa. Xaqii unbaayna helay, xaqii baan helay. Hala samro ducadaanba maanta dee inaga inagu waajiba. Waxa weeyaan jannada Allah ku geeyo qoyskiiyo qaraabadii iyo heladiina samri iimaan saadiqa Allah ka siiyo. Halkan waxaan ka tacsiyadeynayaa Suldaan Xuseen Ismaaciil Geelle oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ilaahay naxariistiisa janno ka waraabiyo. Waxaan dhammaan ehelka iyo asxaabta iyo ehelkao dhan iyo qaranka Soomaaliland baan ka tacsiyadeynayaa geerida Suldaan Xuseen. Ilaahay Suldaanka u naxariisto, intuu ka tegana samirima Allah ka siiyo. Suldaan wanaagsan oo guud buu ahaa Ilaahay naxmadiisa, Ilaahay Nabi Maxamed Ciise Allah ka dhigo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahu inna ilayhi raji'uun. Waxaan joognaa xabaalihii Baqiic, waxaanu kasoo qayb galnay aaskii Suldaan Xuseen Ismaaciil. Waxaan leenahay Ilaahu naxariisto bulshadana. Waxaanu leenahay dee Ilaahay baa wax badbaadiya aanu dadaalnayno islaanlayntanu socolin karno. Suldaankana waxaanu Ilaahay u baryaynaa inuu ka dhigo inta jannatul firdowsa albaabka ka kala. Ilaahu naxariisto. Qof kastaba inuu kucdi kara qaato ayaa muhiima wadadii xaq ahayd ayuu maanta maray. Waxaan Ilaahay uga baryayaa mar koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba inuu jannooyinka jannatul firdowsa Ilaahay ka waraabiyo, dhammaanteenna uu samariyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskii Suldaan Xuseen. Allah u naxariistay. Kullu nafsu daa'iqatul mowt, naf waliba geeri way dhadhamin. Suldaan Xuseen waxaa nin ballaadhan oo samafalka aad uga shaqeeya, nin hel cibaado wanaagsan buu ahaa. Maanta hadal badan looma baahnay, waxa loo yeeyay in loo duceeyo. Naf waliba geeri way dhadhaminaysaa. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo. Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo. Suldaan wuxuu ahaa dadka isku wada oo Suldaan dadka isku wada oo samatalisa ayuha. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ka tegeyna.
إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت خضر يوسف عمر قبني متيفي هرجيسة.